السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن تيمون إن سلام يا أصحاب الغارقة ملو البوا جوتان يا جرب البيت إنتاي وبرادر كيني عدوك برتين أما أتكو تقانين إن لسه وداغو هبدا ويحي مركاسي إذنك إذن غالي قليا بلسة مانتا حاني دين وضا مانتا وهو ما يدين وضا وحاني دكوه حنبليون يا ciida berita ayaan idinku baraynayaa maanta dadka ka faa'iideystayna oo soomanna waxaan leenahay dhamaanteena ilaahay jirkeena inaga iyo waalidkeena iyo ehelkeenaba iyo inta muslimnaaba jirkeena naanta naarta ilaahay ka badbaadiyo nadadii hore iyo sanadadaani wax badan ayaa iska bedelay oo sanadkaani lama tagi karo suudiga oo dadkii carafada ma isku soo bixi karaan hadaba dadkii oo dhan maanta way wada soo meeyeen ebel ayay baahad baa inuu qofka markaasi aboodo inuu buxo qofkan aboodina inuu soomo halka maalin marka dad waxa jiray 10 maalin ba soomaayay ilaa maanta nala sooman iyagana ajirkooda gooniya iyo dad sugaayo oo kaliya maanta ama maalintani aynu taagantahay maanta oo khamiista ah 9 ama 9ka oo ah maalintii 9aad ee arafa ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryeynaa in uu ilaahay dambiyadeen dhaafo jirkeena naata ka xoreeyo inaga iyo waalidkeena iyo ehelkeena iyo inta muslimnaaba ayaan leenahay tan xigto aan idinku waxaan baryeynaa waxay tahay hanbaliyo waan idin sii hormarinayaa dad waxa jira maanta isdhaaya maanta hormarin ee biri waxay maantana waan idin la wadaagayaa oo waan idin hanbaliyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiina meel walba aad joogtaan birine de kama marnaaneysa iyadana hanbaliyada birine naftarkeeda waa nila soo hanbaliya doonaa insha Allah dowla yara waliba biri ma qababka loo dukanayo mishaajijka ma loo dukanaa banaan ma loo dukanaa habka loo dukanaa hata naftarkeeda biri waa nila soo wadaageena iyo halka lagu dukanayo waa nila soo wadaaga doonaa insha Allah iyo songo dhaafin salaada ciida inta sanadkii buu xuso martaa law maray xuso martaa ciida salaada ciida waa maalinta ciidal adha iyo ciidal federe marka iyasoo ku dhaafin hordo iyo sokola tagin ha dhafrin iyo iska seexo sheekada waxa soo xasuustay waaga ciyaalka heen subaxda biriyo kale marka ciid tahay waxaan seexan jirnaa iyo laakiin hordo ma soo dhici jirin waqtigana ma soo dhamaan jirin oo ilaa waaga laga bariyay waayiga nu dheeraan jiray waa sida marka suugay soo kale ama shay suugay soo kale oo kula dheeraanaya xiliga oo imaay aad baan idin salaamayaa dhamaantiin waxaan idin leeyahay bash iyo barwaaqo meel walba aad joogtaan ciidan ciideeda kale tahay inaga oo caafimaad qabno ilaahay dib hayno kulan siiyo iyo inta kasoo kaysana ilaahay caafimaad hayna siiyo inta xanuunsana ilaahay ha caafiyo inta dhibaataysana dibka ilaahay ha ka saaro maanta kale waa ducada way banaantahay hadii aad duceysatidna waa laga aqbalayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa xiliga malaa'igtiisa ugu la hadlayo ku dhahay ama ugu faanahay in adoomadeeda maanta waa kuwana way hortaagan yihiin u dhahay marka amooda duceysano oo ilaahay qof walba wixii niyadiisa ku jira oo wanaaga ilaahay ha wadiisto in loo dambadaafo in hadii israaqada xariiri kaga jirto ilaahay israaqada uu waasiciyo hadii problema kale haystaan sida dadka caruurta laga heesto kale sida dadka ku dhiban wadamada Yurubta ama Afrikada baha ahaatee meel walba oo Soomaali ee qurbo u tahay ay joogaan oo ku dhiban ilaahay inaan baridaan oo xalayna waxay inaan duceysataan oo ilaahay baridaan oo aad ducada badisaan haatan waa soomantiin oo waa 9aad waaye maanta waa wada soomantiin in naftarkeedana aad ducada badisaan oo salaad walba aad dukataan inaad ducada ku dartaan oo mar walba aad ilaahay weydiisataan wixii markaasi idinka wanaagiday ah oo aad doonaysaan haddii aad caruurtiina hanuun la doonaysaan aad ilaahay ugu baridaan inuu ilaahay idin soo hanuuniyo hadduu idinka dhibaato in haystaan inuu ilaahay dhibkaas idinka dulqaado ku duceysta insha Allah waana leenaga aqbala doona 10 maalmood ilaahay subhanahu wa ta'ala adoomadiisu waxa ugu talagalay in ay isaga wax weydiistaan mar walba way banaan tahay in ilaahay subhanahu wa ta'ala weydiisato balse 10 bari waxay kaga sii wanaagsan tahay ducadaada waa la aqbalayaa weydiismadaada waa la aqbalayaa marka insha Allah maanta ayaan ugu dambeeso oo 9aad maanta aan badina ducada oo ilaahay ay weydiisano wixii aan wanaago aan karabno waxaan leenahay ilaahay subhanahu wa ta'ala qolobteena iyo qalbiyadeena ilaahay ha dajiyo diintana ilaahay ha ku dajiyo waxa way dadka owlaada ah familka owlaada ka badiyoogana ilaahay waxa weeye ha u soo hanuuniyo
inta dhibaato oo ka xiran ama ciyaalka xiran ama dadka dhibaatada haysatana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhibaatada ka dul qaado. Waxaan leenahay meel walba oo aad joogtaan waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baraadalkiini had iyo jeer aad ugu barateen inaan applicationan la soo wadaagay, laakiin maanta waxaan idinla wadaagayaa hambalyada ciidda ayaan idinla wadaagay. Sidaas ayaa tahayna inaan kusii dheeraado marba insha allah. Waa inoo diri maalinta ciidda hadduu Ilaahay naftu nagu gaarsiiyo. Waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambo.